waa dhacdo xanuun badan oo ku dhacday mid ka mid ah dhalinyarada Wajaale oo uu dhaawac halis gaarsiiyey mid ka mid ah booliiska magaaladaasi Wajaale. Dhalinyartan gaduudsan ayaa ka cadhaysan dhaawaca soo gaaray cawaale carab oo la sheegay in lugtiisii la gooyey. Dhalinyaradan oo rag iyo haweenba leh ayaa fariin u diray taliyaha ciidanka booliiska madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ah madaxweynaha qaranka waxaan leenahay arrintaasi dhalinyarada Wajaale oo ku soo noqnoqotay. Dhalinyarada Wajaale mar walba waxay ka cabataa bilaa camal waxaa loogu dareemiga xabad galabitaawtiisa lagu tooganayo. Markaasi anu waxaan leenahay xabadaasi in la sababeeyo oo askariga meesha loo soo dirayo niyada uu ahaada askari isagu ku tababaran oo qaabka uu qofka bini aadanka ula dhaqmay cawaalada argagixisa ma ahayn hubna ma wadan. Hadduu itaa isagoo meel jooga askarigu soo mara ka dhaqaaq buu ku leeyahay intaasuu awoodu lahaa inuu xabad noolu adeegsado. Dacwaalaniyo maanta waxay na tusasaa inaanay wax qiimo o dhalinyaradu agtooda kaleedaa iska dayni jirin. Maanta anu halkan isuma nimin ribta samaynan taarubnen boq samayna uma nimin keliya ta waxaan nimineen dareen kaga cabirno aan ka xunnay dhammaantay halkaa taagan tag iyo weyn bayna ka xunnay arrintaa dhacaniyo. Maanta haddayna adig kuu dhicin waxay ku dhacday walaalkaaga ku dhacday haddayna adig kuu dhicin waxay ku dhacday saaxiibkaaga ku dhacday waxaan tahay halkaas kuu kaa keen waxa weyn dareenka in maanta cabirno shucuurteeda inaan ka xunnay inaan kaa dhaawac soo gaadhay welibana si khaas unoo taabanayn macalinkiisaanahay intaasoo dhan baan kubadda soo wadciyaarnay intaasoo dhan baan soo saaxiibayn annaga si gaar unoo taabanay. Waxaan rajaynaynay hagu hooseeya taliyaha maanta magaalada jooga haguna sare jananka ciidanka haguna sare madaxweynuhu intaa waxaan ka dhisay in tallaamada hoos imaata ay ka mid tahay maxkamaddii meel walba la maraya ina kiiska cawaalanayo aan dee la dheersano si deg deg a sida maanta ina tii maalinta dhawada dilay looga dee alla u naxariistay ina sida cawaalana kiiskiisaa si deg deg a loo waafaqiyo. Cawaalo carab waa lambarkii afraad weeye jaw maaha laba maaha saddex maaha waa lambarkii afraad ee dhallinyaro un ee u bixiya waxa waaye waxaanu doonaynaa oonu saaka madaxweynaha ka doonaynaa in uu eego saaka degmada Wajaale hoos inuu eego inamadeedu bilaa camal weeyaan wax qof kasta oo shaqaala waxa laga keenaa maxayda hargeysaama meel kale inamadeeda yaryar ee maanta bilaa camalka ee intay halkaa iska fadhiyeen bilaa camal dartood lagu tooganaya lahaa dira waxaan leenahay madaxweyne Wajaale magaalo maaha odayaal male cid male cid u hadasho male qareen male madaxweyne adaan ku miciinsanayna maanta inan kaa yare laxaabkiisa beele ee yar ee ciyeelka agoonka ee waxaan ku yihi aan reerkooga maanta awooday adu maanta maxaa madaxweyne ku miciinsanaya. Waxaan leenahay taliyaha magaalada iyo maxayda guddoomiyahaba dhalinyartii waa dayacdeen shaqo uma samaysaan shaqaalayaasha kale ee magaalkaad ka doorataan dhalinyartaa dayacdeen ee aqalada bilaa camalka ku fadhiya ee haddana maanta ugu darteen maxaaiyo mida waraaboo dhigtay mida lacag ka jartaan iniga yeelimayn haddaan dhalinyarta Wajaalenahay. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee ay ka dhacdo dhacdo noocan oo kale ihi magaalada Wajaale. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.